wasiir ku xigeenka caafimaadka Soomaaliland ayaa magaalada Ceergaabo wuxuu gaarsiiyay qalab loogu talagalay in looga hortago cudurka faafaya ee coronavirus. Warkan waxaa magaalada Ceergaabo inooga soo diray wariyahayaga Cabdullaahi Xuseen Darwiish. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Mahdi Cismaan Cabdullaahi oo subaxnimada hore kama soo gaaray magaalada Ceergaabo ayaa wuxuu mas-uulinta caafimaadka ee magaalada Ceergaabo ku wareejiyay qalab loogu talagalay in lagaga hortago cudurka safmarka ee coronavirus ama COVID-19. Waxaana goobtii wasiir ku-xigeenka caafimaadku qalabkan ku wareejinayo ahayd xarunta loogu talagalay karantiimaynta dadka u haleelo cudurkan ee magaalada Ceergaabo. Ugu horreyn hadal la soo dhaweynta wasiirka iyo baahida qalabkan loo qabay u badan halkaasi ka yidhi agaasimaha guud ee cisbitaalka Ceergaabo Siciid Axmed Xasan Dhoola yare iyo sidoo wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Dr. Naasir Cabdiraxmaan. Xagga isbitaalka weli wax kaysaskaas horta labaanu kulmin, hase ahaatee baqdintu waa nagu jirtay, diyaargarow badan baanu sii galay, aad baan u soo dhaweynaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka Mahdi Cismaan oo alaabtan inoo siday. Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin, waajib saaran baa gudateen, waana sugaynay wasaaradda, waa ka filaynay. Saaka halka aan ku sugannahay waa xarunta daaweynta caabuqa ama xanuunka COVID-19 gobolka Sanaag, caasimadiisa magaalada Ceergaabo. Waa cusbitaal yar oo markii hore inoo ahaa iskuulkeen wax ku baran jirnay. Alaabtan la keenay waa xilligii loo baahnaa iyo waqtigii loo baahnaa iyo qalabkii loo baahnaaba hal mar wasiir soo wada gaadhay. Waanu kaaga mahad celinaynaa dhulka oo adag oo duruufo xagga roob badanna ay da-een, haddana safarka intaa leegay aad halkaa ku timi mar labaad iyo mar saddexaad wuxuu noo yahay waa ka mahad celin iyo niyad haddii alla ka dhigo. Alaabtan way nagala wareegaynaa, waana sida lay sheegay waa saddex bilood sabalay ku filan, saddexdaa bilood insha allah bismillaahi kariim waa isgaarsiin doona haddii alla ka dhigo. Maayorka Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ku-xigeenka bardhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo iyaguna intii hadalkani soconayay goobta soo gaaray ayaa hadalla ay halkaasi ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa: aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay imaatinkaaga iyo khayrka aad noo sidaba, aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowow baanu ku leenahay adiga tiimkaagaba, ilaahayna waxaan weydiinaynaa inaanu baalkaas ina soo gaarin, idinkuna adiguna dadaalkaagan iyo imashadaadan iyo qalabka aad noo sidaba kugu mahadmaqaynaa, aad iyo aad baan kugu mahadmaqaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow wasiir, ilaahay baynu ka baryaynaa xanuunkaa la sheegay ee adduunka oo dhan safarka ah, in ilaahay naga hayo sidaa ilaahay nooga hayo maanta isbitaalada inuu u faaraqan yihiin alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay sidaa nooga hayo inuu ilaahay ku daasanayna, innagana waxa laynooga baahanyay dadaal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Mahdi Cismaan Cabdullaahi isaguna halkaasi kaga warramay ujeeddada socdaalkiisa iyo qalabkan ay soo gaadhsiiyeen bahda caafimaadka gobolka Sanaag ayaa wuxuu yidhi: runtii waxaanu sidney maxay ahayd dawooyinkan oo aan ugu soo talagalay saddex bilood, haddii cases ay ka dhacaan maxay ahayd ilaahay noomaba keenee in gobolkan Sanaag inay ku filaato. Runtii waa dadaasheen, marka DM-ka waa nagan soo aragnay cusbitaalka diyaariseen, runtii dawo wax lagu diirsado weeya ruuxa bini'aadankiina inuu marka dawo biyu soo galaa inuu kabashkabashadeeya maaha inuu iska moosaa la qaatay intaan dee biyuba soo gaadhin. Kolka saaka markaanu soo galaynayna toddobadii baanu soo galay xadka, kolka waxaa joogay halkaa saddex inan iyo laba hablood. Waanu weydiino imise idi ku joogtaanu, 18 baanu ku joognaa buu yidhi. Gar adag? Ha, gar adag. Haa, kolka muxuu ahaa, wuxuu yidhi saddex shiftiina waanu ku galla. Kolka dawa shay lagu diirsado screeningkii buu nagu sameeyey, markuu ogaaday inaanu caafimaad qabno ayuu nagu soo daayey Ceergaabo, yidhi haddaba gala dadka. Waxa kale oo wadnay maxay ahayd saddex container oo xagga iskuulka yaalla oo ku riran baabuurtii, iyagana cusbitaalkan u wadnay qalabkii caafimaadka. Dhinaca kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Mahdi Cismaan Cabdullaahi ayaa saddex konteyner oo qalab iyo dawooyin caafimaad ah wuxuu si gaara ugu wareejiyey mas-uuliinta cisbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo. Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceergaabo.